maamulka hirshabeelle iyo shacabka ku nool jawhar ayaa caasimada hirshabeelle waxay ka wadaan dadaallo biyaha looga saarayo qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada jawhar oo ay saameyn ku yeesheen biyaha roobka. xaafadda hanti wadaag oo dhanka galbeed kaga taala magaalada jawhar ayaa ka mid ah goobaha laga saarayo biyaha kadib markii ay ka barakaceen boqolaal qoys. qaar ka mid ah bulshada ku nool jawhar ayaa ka hadlay saameyntii ka dhalatay roobka. salaan kadib maalmahan waxaan halkan u joognaa biyobixintii roobabka faraha badan ee ku da-ay degmada jawhar, gaar ahaan xaafadda hantiwadaag laanteeda badda cas ayaan biyo ka bixinaynaa. biyahaasoo aad u waxyeeleeyey ilaa 4200 oo guri, ilaa 5000 oo guri si fiican u halakeeyey oo dadkoodii ay baraka ku sigteen, qaarkoodna ay barakaceenba. waxaan meeshaan aan isxilqaan u joognaa odayaasha xaafadda ilaa maamulka gobolka, degmada, ganacsatada, ilaa heer isteed, ilaa heer gobol. waxaan u joognaa meeshaan sidii aan ku badbaadin lahayn qoysaskan aad badahaadda roobabka ay ugu dhaceen. intaas kadib dad badanaa ka qayb qaatay oo muxsiniin ah. haddana waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan muxsiniin badan oo hadda haddii ebo kuu diidin halkaan naga daawanaya inay ka soo qayb qaataan. dhibkan hadda beledka haysto intii ogwaaba ogta, inti kaleetana hadday fiirsato meediya iyo ay fiirsato, waxaan rabnaa inay ka kaalmeeyaan dadkaas masaakiinta oo matoorada aad u jeediin waxuu ku socdaa dadna baasana waa ku socotaa, shidaalna waa ku socdaan. marka intii wax garanayso khayr allaha siiyo, dad badanoo ka qayb qaatana waa jiraaho hore wax u dhiibay. waxaa ka mid ah maxamed yuusuf colow aa ka mid ah inta waxna soo gaarsiisa ka mid yihiin, intaas iyo cali ciiley xildhibaankaas isagana waana soo gaarsiiyey. marka meesha al-aankana afkayrisaatana u yaallaa 3 matooraa shidan waa u jeediin, khayr allah idin siiyo. hadday warkaas saan u sheegnay iyo wax idin soo gaaraan iyo sida laalsa idinku soo gaaraanba waxaan inaad u kaalmaysiin. dhanka kale, wasiirku xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed yuusuf colow ayaa baaq u diray dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaha samafalka. qaataan oo ku hadlaya magaca xukuumadda waxaan leeyahay doorkiina qaata ma ahan xilligan xilligii loo fadhi jiray. waxaa jira hooyooyin masaakiina, hooyooyin xaamilo ah oo biyaha ku dhex jira oo guryaha ku xiran, oo xitaa haddii caawo ay fool qabato aan la geyn karin cisbitaalka, aan la geyn karin. qaarkood waxay noqon karaan qalliin. dhakhaatiirtii intiba imaanayaan waa in la qaado. marka rafaad badanaa meesha ka jira. waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka, hay-adaha caalamiga, NGO-yada ka howlgala gobolka shabeellaha dhexe, gaar ahaan ku magaalada jawhar, walaalayaalow waxaad u shaqaysiin bulshadan, ilaahay aynu ka baqno, aynu usoo gurmanno. hay-ad walba ha timaado, ha aragto waxa meeshan ka socda. waxaa jira guddi 11 xubnooda oo odayaasha dhaqanka xaafadda oo keliya ah guddigaas la soo xiriira. sheekh xasan aa guddoomiye ka ah. si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay ay shacabku ka barakacaan xaafadaha ku yaala magaalada jawhar, gaar ahaan xaafadda hanti wadaag oo iyaduba martigelisa biyaha ka yimaada xaafadaha kale. Nurshina TV ga RTN Jawhar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield in ka badan $160 oo caalamka.
ayaad si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta. Adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaan xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gaalisa. Wa ku salaam. Salaam marbaa awl lacagti biilki maanta. Lacagtaaga qiimo badnaa tani. Intaas sanan ku dubray maanta dad lacag heen argaagi dhaafi. Maqool ma. Alxamdulillaah Allah ma hadis kale. Yashar Allah. Ila soo cus aan u sheego. ina ooyay iga soo dumar dambe ma burinaysaa bacaaca ku guuleysta qulmaa ana ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka bacad dhagaan ku dhaga bacaac lacag tan kale saaliga haye haye farxad ii sheeg ana waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahaba oo luba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleyso macaamil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.